Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Guri Barwaaqo maanta kalfadhigii golaha wakiilada Soomaaliland ku ansixinayay xubnaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliland. Wasiirka ayaa sheegay in madaxda kala duwan ee qaranka heerkay doonaan ba ahaadaan ay isla qaateen in aan la adeegsan warbaahinta madaxa bannaan. Wasiirku arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi: waxaan isla garanay ama noo qorshaysan in aanay madaxda dowladdu heerkay doonaan ba ahaadaan aanay adeegsan doonin warbaahinta gaarka ee adeegsan doonaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Si ay taasi u hirgasho, waxaanu idinka codsanaynaa, haddaa golayaashii tihiin, in aad wax kasta u baahantihiin aanu diyaar idin la nahay, oo halkani aanu idiin samayn doona xafiisna lagala soo xidhiidho, oo idiin diyaara in aad wax kasta oo u baahantihiin wacyigelin iyo wanaag iyo tabaabushin ay idinku adeegsataan. Ma dhici doonto in suldaan meel reer intuu isa soo taago oo reer farta uga soo luli doono oo loo adeegsan doono warbaahinta. Halkaa waxaa looga adeegsan doonaa waxbarashada iyo koruqaadka wataniyadda dadka. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu tayeyno barnaamijyada ay wasaaraddu soo saarto, hadday tahay xagga wargeysyada, hadday tahay xagga TV-yada, iyo hadday tahay xagga idaacadda. Waxaa dhici jirtay in wariye wax sheegay in la xidho, taasina ay keeni jirtay in ay sumcaddeenna kor u qaado dibadda la yidhaah wariyaa la xidhay. Waxaa noo qoondaysan inaanan la heshi ama aanan la xisaabtamin wariyaha, laakiin aanu la xisaabtanno nimanka agaasimayaasha TV-yada iyo mulkiilayaasha iyo editorada wargeysyada iyo niman kale. Sababtu waxa weeyaan, editorka ayaa ka mas-uula hadallada ku soo baxaya wargeyska, agaasimaha ayaa ka mas-uula waxa ku soo baxaya TV-ga. Sidaasi daraaddeed waxaanu la xisaabtami doonaa editorka oo isagu noqonaya ka mas-uulka ka ah inanka wariyaha ee ceergaabo ama burco ka soo diray ama boorame ka soo diray warka. Mas-uul kama aha, waxaa mas-uulka ah ninka editorka ogolaaday in warka fidmada ah dadka loo sii daayo oo dadka la isku diro. Sidaasi daraaddeed waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo aan ku samayn doono iyada oo aanan caburinaynin warbaahintii. Arrinta wasiirku sheegay ayaa haddii ay hirgasho saameyn taban ku yeelan doonta warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliland, waxaanay dhaawici kartaa sumcadda dimuqraadiyadda Soomaaliland ay ka doonayso dunida. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.